tanaadin golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ku qabsamay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference uu shir gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weelnii madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya ana gudoomiye gudida heer qaran ee xanuunka safmarka ee COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ugu horeen waxa uu golo warbixin ka dhigaystay gudoomiye gudida heer qaran ee xanuunka safmarka ee coronavirus oo ah madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu faafayn ka bixiyay xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19 isagoo Xuseen saddexdii bilood ee u dambeeyay sii kordhayaan dhimashada dadka xanuunku ku dhacayo iyadoo lixdii cishe u dambeeyay u geeriyodeen 28 qof waxa kale oo uu sheegay inay gudidu go'aamo ka soo saari doonaan ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka safmarka ee COVID-19 intaas kadib golaha waxa uu door dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyiga iyo magaaladaba waxaana ka mid ah qodobadii lagu xusay kow dhul daaqsimeedkii oo la boobayo lana oodanayo ama la deegaameynay oo khilaaf iyo shaqaaqooyin ka abuurmaan laba xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa oo yaraanaya markii daaqii laga xidhay saddex muwaadiniinta oo aan dhulkii u sinnayn oo qaar dhul badan xidheen qaarna ka faramadhan yihiin waxaa kale oo golaha ku dheeraaday inuu dastuurku qeexayo khayraadka dhulka dhulka buuraha ah iyo kabada inay ka mas-uul tahay dowladdu hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan muwaadiniintu fahmaan muhiimadda uu qaranku u leeyahay in shuruucda dhulka la dhowro dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa gudi loo saaray inay ururiso mushkiladaha ka jira dhulka isla markaana tala ka soo jeedisa sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka ugu dambeyn waxa uu golo warbixin ka dhagaystay wafdigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadgelyada la xidhiidha u joogay gobolka Soola waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu howlaha uu qabsamay ilaa hadda howlgalkii nabadgelyaduna si fiican uga socdo inta uu hadha inay dhammaystiri doonaan golahuna waxa uu ku bogaadiyay howlaha xoojinta amniga gobolka Soola ay fulinsheeganaya wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa wuxuu shaqayn jiray hay-ad UN ah oo la yiraahdo ILO wuxuu ahaa qofka ugu korrabshan oo bila aadan soo mara the most corrupted person ayuu ahaa maxamed kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa Hargeysa ka ceydiyey markii loo adkaysan waayey corruptionkiisii iyo wuxuu hay-adda ku hayay maantana dad ayuu soo hor fadhiisanayaa oo waxaa u sheegaya waa qofka noocaasa ee hay-ad iyo hay-adda ILO in dalka Soomaaliland laga saaraba keenay siduu u sameynayay shilimadii dadka loogu soo talagalay tabaalaysan ee ummadda reer Soomaaliland maantana wuxuu ka hadlayaa amni dadka Soomaalidu waa dad habaar ku dhacay inuu habaar ku dhacay waxaa ku cadeynaya kaasoo kale mas-uuliyad u qabanaya oo u soo fadhiisanaya goob aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh arrintaa ka hadalkeeda ayaan doonayaa inaan kelmad kooban ka yidhaahdo Soomaaliland waxaa saldhig u ah nabadgelyada waxa imika saxaafadiina oo xiga duubaysaa waxaan xildhibaan ku ahay waxay dowladnimadeennu ku jirtaa waxa shacabku ku nool yahay waxa dunida aynu ka iibinaa waxaanu bartaa ku soo gaadhnaa waa nabadgelyo lasaanood mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga wadani dilkii ugu dambeeyay laascaanood ka dhacay ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga wadani ee gobolka Sool isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan mar kaste ka xisbi ahaan ka ummad ahaan ka xildhibaan ahaan waxaanu taageersannahay in la sugo nabadda Soomaaliland in ummadda nabadeeda loo ilaaliyo laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay ee jananadu laba ay ka yihiin waanu ku barbar taagannahay ilaalinta nabadgelyada Soomaaliland iyo qarannimadeeda haddii aan nahay xisbiga wadani dadka la saaray maatada nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn dhaqan baa jira diin baa jira dadnimaa jirtaa kow waxay ahayd dadka in notice la siiyo
اللي راه كود ديار جروب مدد هين تعلقنا دولك كعب حدا وضد نبت جلي درة أي سوق حسي ونبت سومال لا صوب داي دتك دقا كيدين تولى لسوا حكوكا دمر كا يعروط وإن دم قيسرنتي إن دمر يعرور بايله يا بلان بل بدني كم مغضو بناك الله صار واحد دقا كينا دولة نمدينا دد نمدينا عادو يعرفوا وهمي هاي نظامك الدولة ديد يسوق ده أمني جدلك لا مها أمني كهر دعمين وبارد بي سمايين وكو مدد كان دم ببالغو هلاي ما محاكبات با حكومتين اي بحان ما حكوم دولة ديد والله قاسي نابوها ان انتا ان لاك با نوتيس لسيي هنتيدو ده يالو وريغي كرايا سيدلو لو وريغي waxa soo dhayn waxa ahayd runtii nidaam iyo qorshe dawladeed oo adag in lagu galabay timay dhicin aadna taawan uga xulnahay wana nadam qaysa aan hadda mar labaad in aad dawladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarinimadeena iyo quruxdeena iyo dawladnimadeena waan ku baaqayna aan أنت كلام ما أنت دوري برتين أنا كقاعد لوحة ويان. أنا أركي رئيس الوزراء سوماليا نكروبلا اللي راهدو. ورنتي إريان نحليا نعيب شيو موتشين يا كو أبو ريا المدى الصومالي ده. روبلا المدى واحد ملا هو هيستين رئيس الوزراء سوماليا دي هاي. برتوا رئيس الوزراء غيره. dilish Soomaaliland ku dhaliilayna haduu dhiga shacabka Muqdisho jooga aanay isaga waxba laahayn anaga dhiga shacabka Soomaaliland jooga dheema naga qaadisan markay timaado ilaalinta nabadgelyada markay timaado dhawrida xuquuqaha aasaasiga ah ee nafta iyo maalka iyo dhiga iyo muwaadinimada Soomaaliland leh waa mid aan kala simanahay xukuumadda waa mid aan ku taageersanahay suugada nabadgelyada xukuumadda anagoo mucaarida oo kala aragti duwan laakiin Soomaaliland baan nabadaysaa walaal roble mihnada iyo munaafaqada doonaysa inaad ka dhaxdhaliso ummada Soomaaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed hadii aad dadka wax u qabanayso qaraaxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadka soo qaxiyeeyay wax ka qaban lahayd nidaam xumada Muqdisho ka jirta taandooyinka la isku dooranayo ayd wax ka qaban lahayd shacabka dhibaateysan ee qowraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay markoo horeba kaama yimaadeen hadeen nolol adiga ku bidaya adiguna waa adiga hargeysa nabad iyo nolosha ku haystay ay joogay waa adiga shacabka Soomaaliland ku dhex noolaa cid curfi iyo cuqdad ku haysa ma jirin aniga waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdada ummada ku kala dhex abuureysa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabinayso qotaa taariikh xumada maanta aad ku leedahay inaad ka waantowda kugu fiican iskuuliskaad ummada iskuulisaas xisbi ahaan xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si degdeg ah loo saaro in hantidooda lala wareego waxaan kula soconaa xukuumadda maaha laakiin raasaanood iyo gobolka Sool Soomaaliland iyo dunidu waqtiga waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiga dadko dhayl u daadanaya in dhiga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudaha ku taageersana janannada ku taageersana madaxweynaha ku taageersana shalato la cidii la dilayay ee baaskoolada lagu dhuftey ee meedkiisa loo soo sheegay gudoomiyaha xisbiga wadaniba cid kale muhay dabcan khalad uu dhici karaya laakiin in la buunbuuniyo oo waji siyaasi ah laga dhigo oo roob la u ka dhigo waa ayaan dar Soomaaliland baan ka simanahay mucaarid iyo muhaafid ba adiga waxa ku taala aayaha shacabka Muqdisho ee filimada hindiga aad ku dulshilaysaan inaad ka talisaan marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan marna aad maarin kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiigood iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiina ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo waa saaro sababood wax uga sheegtay xukuumadda Soomaaliland adigoo iyo qeyrka toona ma taalo
waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobolnimo nabadgelyo horumar wanaag ayuu Ilaahay na siiyay war dadka martideenugu ah war dadka Soomaaliyeed ee dadka inala jooga war dadka nabadgelyada inoo soo biday war dadka birmageedada war dumarka iyo caruurta u badan aynu xaq dhowrno milgiyey maamuska Soomaaliland ay lahayd aynu ilaalinno oo talaabooyinka noocan ah ee insaaniyadda taabanaya ee dhaqanka taabanaya ee diinta taabanaya ee dadnimada taabanaya haloo talabsado si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani afayeenka xisbiga wadani xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland inaanu dowladayada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto inaanu dhiigga Soomaaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan walaa awdal baan unu ogolayn walaa maroodjic baan unu ogolayn walaa sanaag baan unu ogolayn walaa sool baan unu ogolayn laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martideenugu ama xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos waqto laakiin wixii amniga waan u taagannahay qolada soomaaliyana waxaanu leenahay gaar ahaan ninka Rooble waxaanu leenahay garaan ninka Rooble waxaanu leenahay Rooble waan kugu garanaynaa Hargeysaan kugu garanaynaa Soomaaliland wanaagad ku haysatay baan kugu garanaynaa maanta kii Soomaaliland waxa kula hadli lahaa matid dunida waxaad u sheegatay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed laakiin anigu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay umadda dhigooyada ka daa naxliga iyo cuqdada iyo buuqdiga aad ku dhukana dhex abuurisana ka daa iminkana haddaad dadka wax u qabanayso وكو اكو يمين الريهابيليتيشن وصلى على اله وصحبه وسلم ذاك اي بيش تاي تدوبا بيش تمرا دبد كوني كوبي 17 وحن هلكن دوليه ان صحافه مديو شرف خلي لما قضوب قضب كجوباد او حقدها صلاحا اي وكيلاد اي بارلمانكا اي فسحا غلي اي قضب خلوات او اه ابراهيم بهلي بوبا او صحافه سو فريستاي oo aha wakiil ka tirsanaa golahan aynu hor joogno maanta waxaan ku horeynayaa qodobka Ibraahim wuxuu ahaa wakiil la soo doortay oo 15 sano halkan ka ahaa xildhibaan aynu saaka taaganahay kana baqan 3 bilood iyo 7 cisho gudaan gaadhin boqol cisho ayaa saxaafadda soo fadhiistay Ibraahim waa kuma anagu ka galo ahaa dhalinyar ahaan Ibraahim wuxuu ahaa uu noo yahay dadkaanu ma jirano ee tusaalaha noo ahaa inuu dhan jirnay Ibraahim raganimadiisii iyo geesinimadii kaga dayda xildhibaan kasta oo hore waxbaanu kaga dayanay oo ku walaagsanaa Ibraahim nin qaybaha leh buu ahaa Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa reer maamuus iyo magac weyn kula Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ibraahim waxaan ku aragnay waxaan naafilay oo foolxuma ah oo waxa weeyaan maalinta weyd wuxuu la soo fadhiistay wiil waliba uu ku celinayaa wiil kasta laba jeer markay ugu yartahay inaan sir ka sheego Cabdiraxmaan Cidro guddoomihii hore ee baarlamaanka guddoomiyaha xisbiga wadani Ibraahim waxa leenahay ceeb ay kugu tahay magacaaga magaca qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo dadka wakiilka u ahay waa boqol cisho ka maqnay inaad tidhaahdeen waxaan wax ka sheegayaa guddoomiyaha oo weli noqon madaxweyne Ismaaciil yar ee maro daan riyaal la shaqeynayay wasiirka ugu cabcad ahaa oo wada badan way saxaafad wax ka weydiisay sirta madaxweyne wax looga sheeg wuxuu yidhi waan la dhimanayaa sirta waa ceeb weeyaan qofad wada shaqeyseen oo saaxiibaydina sirtiis sheegay cawka suxufigii weynaa waxa weeyaan Allah u naxariisto Ilaahay qabriga u dhowree mar la weydiiyey waxa weeyaan siyaadda ra saaxiib ka bal wax looga sheeg wixii waa ceyb weeyaan dadkaad walaalaatiina oo shaqeeyseen inaad wax ka sheegto waa fool xumad weyn Israa'iil waxaan leeyahay siyaasadda waa u daayir tahay garan mayna meel haddu socotid waxa weeyaan meel aad u socotaa ma jirto waxaan leenahay xisbiga ayaan kugu soo celinayna magac weyn baad leedahay magaca aad leedahay fool xumo aw ku imbaal waa noqon abees iyo go'da la garanay fool xumaha ugu weyn oo ha noqon abees iyo habaar aan la garanay waxaan ka filaynaa inaad hoggaamiye noqotid
oo berito la qaran kari magacii halkeen qoyskiinu ka taagnaa maaragtay aad ku hoggaamisid iyo sharafti aad golaha ku lahayd walaalkii intaasan ku nasteexaynaya talabaad xildhibaanada halkan ka tegay ee fasaxa galay golaha wakiilada ee walaaladay ee meelaha ku qabanaya hudheelada shiran ee le goluhu qaybsan yahay goli waxaasaa ka dhacay war waa ceebay ku tahay marka fasaxa aad gashaan inaad isbaabahaysataan aad xulufaysataan aad tidhaahdaan xildhibaanadii muxaafidkaanu nahay waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarid gol ayaynu isugu dhimidnay gol ayaa inaga dhexeeya wakiil ayaynu nahay qarankaynu matalaynaa taasaa maaragtay aynu walaal ku nahay aynu ummadda ku shaqaynaynaa gole ma kala lihin golahaynu waa mid weeyaan shirgudoonku waa mid arrinta shirgudoonka shirgudoonku lama maahin ee waa mid weeyaan wuxuuna u qaybsan yahay marka runta la sheego cid keliya iskama laha saddexda xusbibooy ka soo baxeen saddexda mudane ee shirgudoonka inoo fadhiya haddii aad leedihin shirgudoonku waa cid uu noqday de iska soo wareejiya giire oo muxaafidka ka yimiday iska soo wareejiya oo ku dhawaaqa oo waxaad tidhahdaa shirgudoonkii dhammaantii cid buu noqdo xusbu buu noqdo meel buu ka soo baxo mucaarid weeyaan dhaha haddii kale caqliyad ku dara waynu cusub nahay rajaa laynaga qabaa wax badan baa laynaga filayaa qaradkan curdinkaa ee aqoonsiga haysan inaynu aqoonsi iyo baraadho iyo barwaaqo gaadhsiinna ayaa laynaga filayaa inaad maalima hoteel fadhiisataan ood shirjaraa-id qabataan foolxumo weyn ayaa aniga ila muuqata walaalahay waxaan leeyahy waxaan ka waantooba ninka meelahaasi foolxumo golaha ka sheegana intaa fasax ku jiro haddaanu nahay guddigii joogtada ashaxii waa diyaar markaas imaadaan koodhkadhagii waan diyaarinay ashaxaa laydin marin doonaa oo laydinku qaadi doonaa ka waantooba oo walaalnimada u soo noqda iyo wadajirka iyo midnimada qaranka mid baynu nahay.